xukuumadda somalilan ayaa sheegtay in tallaaba adagoo aynay mahadin doonin ka qaadi doonto cid kasta oo kullug leh colaadda soo noq noqotay ae ka taagan degmada ceelafweyn ee gobolka sanaag ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah degmadaasi wada degaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda aamuraha gudaha ee somalilan oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka c b e t v ayaa waxaa lagu yidhi sidatan حكومة دا جمهورية دا سومالي لان <تلت> وحي كحون تهي حالة دا <Elena> نباد قليا دا راي كسر مدى عالف وين اي قبل كسناك حكومة دا وحي دا دال يتاع بادن كو بحيسي رما يستيركا يسو افشاري دا علا ولا لها اه يدا حكومة دا اديك ستاي وح قرد كا سومالي لان سيدا علماء الدين كا مرح دا غاميات كا يا xukuumaddu waxay tacsi u diraysaa intii ku dhimatay colaadda ceelafweyn intii ku dhaawacmatayna waxay xukuumaddu u rajaynaysaa caafimaad taamah xukuumadda jamhuuriyadda somalilan iyadoo gudanaysa mas-uuliyaddeeda ka saaran ilaalinta nabadgelyada badbaadinta dhiigga shacabkeeda waxay geysay degmada ceelafweyn ciidamo xooggan oo ka mid ah ciidanka qaranka waxayna qaadayaan ciidamadu tallaabo adag oo aan la mahadin doonin kuwa caadaystay dhiigga iyo fidmada joogtada ah iyagoo ciidamadu bilaabay waajibaadkooda ka saaran amniga waxay aaminsan tahay xukuumaddu in colaadda ceelefweyne ay tahay boog xun oo ku taalla jamhuuriyadda somalilan waana waajib inaan soo afjarno boogta qarankeenna ku taalla gudoomiyaha gobolka sanaag guddida nabadgelyada ee gobolka iyo ciidamada booliska ayaa qayb ka ah howlgalka nabadgelyada ee ka socda degmada ceelaf weyn waxaa kalooo ciidanka qaranka somalilan amar ku qabaan in tallaabo adag ay ka qaadaan qof kastaoo lagu arko hub iyo gaadiid waxayna ciidamadu ka gudanayaan waajibaadkooda qaran waxaanan ugu baaqaynaa shacabka somaalilan in ciidamada lala shaqeeyo arrimaha nabadgelyada gacanna ka siiyaan gacanna ku siiyaan sidii sharciga loo hor keeni lahaa cid kasta oo isku dayda inay wax yeesho amniga guud ee dalka warkani qoraalkay ka, ka soo baxay wasaaradda amuraha gudaha waxaa ku saxeexnaa agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda amuraha gudaha أحمد سعيد حرسي ورقة الأنثى في الصوماليغا سي بي تي في هرقيسا ما شاء الله سعيد هذا لجان شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي اديق انترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشاء بالكتيدة انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقل اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid numbarka gaaban